شعبوينها جمهور دي سومنلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساكا وطاريخ تهي سبتمبر صدوكي دي سيدي دي أرولو وحانا لكم سوفرستين عن وحيار لو داقو ومدى جمهور دي سومنلان أنا قوة علي محمد علي أو كمدا حبي كمدا قدقة فلنتا حسبة كربية oo ah gudoomiyaha xigeenka golaha dhexe ee xisbiga kulbiye ayaa saaka aan rabaa inaan in yar idin wadaago oo ah inaan iska casilay xubnimadii shir gudoonkii golaha dhexe iyo guddigii fulinta anigu raayiyan shaqsi ahaan waxaan qabaa in nabadda iyo midnimada nabadda dalka iyo midnimada ummadda reer shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah diintuna ayna farayso intaa markaan sheego waxaan ka arki waayey aragtidaas ayaan xisbigii kulmiye aan ka arki waayey waana sababta igu hasabtay saaka inaan halka inta soo fadhiisto aan iska casilo xisbigan kulmiyay muddo dheer baan ku soo jiray taytaladana waa ka haystay aragtidayda iyo aragtidoodiina way kala durkeen saasoy tahay waxaan ku wareegay xisbiga wadani oo aan ka dhex arkay in mabaadida anigu aan aaminsanahay nabadda iyo walaaltinimada ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay iyana ila qaban aragtidaas waxaana taageersanahay musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo guddoomiyaha xisbiga wadani xirsi xaaji cali xasan oo ku mashquulsanaa ayaamaha kan safar walaalayay la magac baxay aada baan u taageersanahay waana wax aan ka dhex arkay aragtidii anigu aan shaqsiyan qabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta waxaan u diray dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan maanta annagoo ku sugan hudheelka balaasa degmada burco xarunta gobolka togdheer waxaanu ku faraxsanna dhammaantayo inaanu xisbiga wadani ku soo dhoweyno cali maxamed cali oo loo aqoon og yahay cali caliyow cali waxaan filayaa dadka badankoodu way garanayaan waa nin weyn oo muddo kara oo mas-uula oo qarankan u soo shaqeeyey muddo dheerna ahaa bilowgii xisbiga kulmiye iminkana xilal waaweyn oo guddoomiyaha golaha dhexe iyo golaha fulinta iska casilay cali waanu soo dhoweynaynaa cali waa kaa sheegay mabaadi'da uu uga tegay xisbiga kulmiye waa nin turaalaha qarankani uu ku badan yahay waa nin deegaankiisa iyo dadkiisa iyo bulshada caam ahaan saamayn ku leh waa nin aqoonyahana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxaan leeyahay caliyow ku soo dhowow shacabka xisbiga isbedeldoonka ee shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay maanta sugayaan ku soo dhowow aqoontaada iyo garaadkaaga iyo aragtidaada intaba waanu soo dhoweynaynaa soo dhowow